maareeyaha guud ee madbacadda qaranka ee Somaliland Maxamuud Jaamic Ibraahin ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay mas'uuliyiin ka socday dugsiyada dalka iyo sidoo kale jaamacadaha ka hawlgala gudaha magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa lagaga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa dhinaca daabacaadda. Waxaanu maareeyuhu ballan qaaday in ay wada shaqayn doonaan jaamacadaha iyo sidoo kale dugsiyada dalka. Maareeyuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: maanta waa bishu tahay 25 February, wakaaladda madbacadda qaranku waxay casuuntay jaamacadaha dowliga ah iyo kuwan dowliga ahaynba si ay ugu soo bandhigto adeega shaqo ay samayso wakaaladda madbacadda qaranku si aan u wada yeelano wada shaqayn mustaqbalka ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in jaamacadihii inta kuwa waaweynaa ee ugu muhiimsanaa ay yimaadeen, qaarna ay soo cudurdaarteen. Aad baan uga mahadcelinayaa jaamacadaha halka fadhiya ay ka mid tahay Almas University, Goros University, Adna Aadan Hospital, Adis Medical University, Sifa Sefiska oo macadka dowliga ah, New Generation, Alpha iyo iskuulada Soomaaliland ugu weyn Nurdin School madaxdiisa ay fadhiyaanba. Aad baan runtii uga mahadcelinayaa say noo soo ajiibeen. Waxa qura aan soo nimidnahay tahay danta qaranka iyo danta guud ee Soomaaliland sidii aanu u wada samayn lahayn adeeg aanu ka wada shaqaynayna, iyaguna ay ka faa'iidaystaan adeega wakaaladda madbacadda qaranka, annaguna aanu ka faa'iidaysano daabacaad qura mooye maskaxdooda, maamulkooda, caqligooda wax noo kordhiyaan, wax badan ayna wax naga taraan. Maanaan gelin wax heshiisa hadda, maanta waxay isbarasho iyo inaan isbaranno, isxaal ogaadno, isu xaal waranno. Waa suurtagal inaan heshiis individual ama jaacada aan wada galno mustaqbalka, waa suurtagal inaan wada geli kari weyno. Laakiin maanta principalka wuxuu ahaa un waa nice to meet you, barasho wanaagsan, si aan wada shaqayn karnaa, maxaa noo qaban kartaan, maxaanu idiin qaban karnaa, service noocyadi siin karnaa. Iyaguna hadal qura ismaanaan wadaarsanay, waxay soo kormeer ku soo sameeyeen dhammaan qaybaha iyo departmentska ay wakaaladda madbacadda qaranka ka kooban tahay: qaybta digitalka, qaybta finishinka, qaybta operationka ee offsideska ee daabacadda. Iyaga ayaan ku wareejinayaa waxay arkeen inay ka jawaabaan, iyaga ayaan ku wareejinayaa aragtidoodu ay ka dhiibtaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday dugsiyada dalka ka hawlgala iyo sida oo kale jaamacadaha waddanka ka hawlgala. Waxaanay u mahadnaqeen maareeyaha madbacadda qaranka ee Soomaaliland, maareeye Maxamuud Raage. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii kasoo qaybgalka iyo martiqaadka uu noo sameeyey maareeyaha guud iyo dhammaan howlwadeennada kale ee maamulka madbacadda qaranka. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa runtii wax Ilaahay loogu mahadceliyaa oo nimco weyna inay arrintan maanta aanu soo aragnay ay qarankii u tahay maalgelin weyn weeye. Runtii waa national investment madbacadda qaranku, sidaan soo aragnay maanta waxay samaysay horumar aad u weyn. Runtii kala soo qayb galnay madaxda kala duwan ee jaamacadaha, martiqaadka uu sameeyey gudoomiyaha madbacadda qaranku, runaantii si fiican baan la dhacnay. Wada shaqaynta uu naga dalbadayna waxaa naga diyaaray inaanu kala shaqayn doono. Runaantii dadaal fara badan buu gudoomiyuhu shaqsi ahaan sameeyey, sidoo kale madaxweynaha oo isaguna uu gudoomiyuhu noo sheegay inuu halkan tacab badan geliyay, isagana waan uga mahadnaqanaa. Madaxweynaha qaranku runaantii wax kasta uu qarankan u qabto wax la xusnaan doono. Marka runaantii madbacadda qaranku horumar badan baa ka socota. Maanta waxaan aad ugu mahadcelinayaa maareeyaha oo shaqo weyn ka qabtay. Weliba aan waxaanaan filayn kala kulannay, waayo madbacadda qaranka marka lahaado waxaan rajeynaynay mashiinna gacanta lagu wareejinay inaan ugu nimaadno ayaan rajeynaynay. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka bulsho, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.